wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqankii wacyigelinta Soomaaliland ahna afhayeenka xukuumadda oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda ciidanka daraawiishta. Waxaanu sheegay in ciidanka daraawiishta taariikhdoodu ay tahay taariikh u gaara Soomaaliland. Halkan waxaan ka caddaynaya dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya taariikhda daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Soomaaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Soomaaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Soomaaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Soomaaliland. Dad badani waxay u qaateen ama fahmeen ama ay khalad ka fahmeen in ummadda reer Soomaaliland ay ka carareyso ama lagu irriteyd garayn karo taariikhda ay iyadu leedahay ee ah taariikhdii daraawiishta Soomaaliland ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Dad badan ayaa mar jigjiga u tuura, marna xamar u tuura, marna iyagoo raba inay waxyaalo kixina ku sameeyaan le taariikh baanu sidaa ka yeelinay. Waxaan marka hore halkan ugu caddaynayaa qof kasta oo iga maqlaya daafaha dunida, caalamka, Horn of Africa iyo Afrikaba, in ay Soomaaliland leedahay taariikhda daraawiishta, aanay cidna u daba fadhiyin taariikhdeeda. Xukuumaddu aan afhayeenka ka ahayna ay diyaar u tahay wax kasta iyo meel kasta oo lagu horumarinayo taariikhda daraawiishta Soomaaliland. Aan idinku celiyo, xukuumadda aan afhayeenka u ahay ee wasiirka warfaafinta ka ahay waxay diyaar u tahay in la horumariyo, la mideeyo, la gaarsiiyo taariikhda ugu sarreysa ee ay leedahay daraawiishtu iyo halgankii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu hoggaaminayey. Waa hanti ay ummadda reer Soomaaliland leedahay, waxaana shirar kala duwan lagu qaban doonaa deegaamada reer Soomaaliland, goobihii uu dagaalku ka dhacay iyo goobihii caanka ku ahayd iyo magaalo madaxda Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu baraha nin haliyeya oo ku ah afka Soomaaliga macalin Siciid Saalax inuu helay filimkii daraawiishta oo lumay 36 sannadood ka hor, inuu gacanta hadda ay ugu jirto isaga oo dhan, dhammaan dadka ka qayb qaatay, dadka magaca ku leh, dadka ururiyey, dadka isu keenay, waxay 90% u badan yihiin dadkii iyo goobaha lagu metelay iyo goobaha laga qaatay dadkii reer Soomaaliland. Marnaba Soomaaliland diyaar wax laga xishoodo bay u aragtaa in taariikhdii aanu annagu lahayn ee reer Soomaaliland. Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay, aan mar wasiiru ahaa, wuxuu ii sheegay markii Ingiriisku u tirinayay xilka in uu u tiriyey 74 fayl uu xiray, u tiriyey maahe, iyo 72 fayl. 74 fayl oo ka midi waxay ka hadlayeen daraawiishta iyo taariikhda daraawiishta. Sidaa daraaddeed Soomaaliland way ku faanaysaa, wayna ku faraxsan tahay taariikhda daraawiishta iyo inay yeelato dowladdii adduunka ugu xoogga weyneyd ee 21 sannadood in ay daraawiishtu la dagaalamaysay ee aan cadceedeeda calanku ka dhicin. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.